أمس عبد الرحمن غير ما ضحك هم يقصوا المعارض كي وطني يعني كسر هو ورأس كان خلاص كي ما يعتبر بعدها قاعد كم ده قاعد إيش بيشان يبون ونيش والله ما سنتي والله أمس سوى الكابل لو قلت سمعنا بعد لو رأي قوان كي يكابع عارف تدا كابتن هذا هو عمل كان دكتور كور والله يشوف نحس بها وخلال نشوف يكون مشن وأول أحسن أنا طلعوا في عنا لقى ذا إلى عين دور شحر وحلاله خل على سمان لام صنع في الطريق قديس ورون صدوا وينا إن لو روا قي ليس كي قد بحياشة استمر قليه لما أنك ولدا سمان لام يتقوي تكيس كي تقوي قليه إن لو روا الله صاص عرف أنت هذه أتقول صدوا وينا waxay nagu dhaweeyeen wadan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal gudahaan en marka ay tirada soo baxday ee doorasho la wareegay iyo doortay dhistoon ee tirada magaca barcelona waxa ay ahayd to qoraba ugu waatay ma tahay dad Soomaaliland dad istaagay gariye muqaalka markaas ee waxa ku xiran tahay tirada guud ee qaadato marka hadii 3 milyan ee Barcelona ka soo qaadato waxaan maleynayaa 400 shan ee labaad ay kan noqonayaan dadka istiwaan galay ee waxa jirta diwaan gelintii u dambeysay ee 2008 ee Soomaaliya ee doorashadii 2019 lagu galay iyo tan 2018 hoos u dhac baa ku yimid dadka istiwaan galay hoos u dhac waxaan u aragnaa oo wax laga garaabi karo waxa weeyii tiibirigii hore waa sidii khasir gareeyay ila dayla taa waxa kamid ah ku celinta farabadnay hal milyan ee dheeraad baa bari la soo saaray imi kan waa 800,000 waxba dheer marka wad arkaysaa in bari horena hal milyan ee saayid baheed imi kan waa 800,000 oo soo dhacba ku yimid dadka 800,000 ka waa laga garaabi karaa sababtoo ah bariga hore waxa looga saaray doorashid muxuu ahaa diwaan gelintii waxa badnaa dadka dhowr jeer istiwaan geliyay sidaan filaynay ma badna oo tiknoolajiyada la isticmaalay hore way ka fiican tahay waxa kale oo jirtay iyadoo ay abaarta oo dadku deegaanadoodii ka hayaameen oo tii diwaan gelinta ku soo hayay dowladda qaarkood ee xuduudda xikmad marka dhowr arrimood ay ka mid tahay tiknoolajiyada oo tii hore ka fiican waqtigan la qaaday diiwaangelinta waqti abaareed ahaa iyo guud ahaan dadka reer Soomaaliland oo aad moodaysay inaanay dimuqraadiyadii ku niyad sameyn ayaa hoos u dhaca loo aanay karaa tirada taa macnaheedu samaha dadka isdiiwaangeliyay ma aha waa dadka Soomaaliland ku nool ama deegaanada kulba laga hadlay dadku ka badan yihiin ee dabcan aan xasuusay marka la eegayo dhinaca doogelinta warbaahintu faaqada ka wada bariyaha ama dadka tan badan ala qaadatay ee la waxa soo saarta dawladda ee sabaha ee ko ee go'aanka ee asbigina iyo asbiga kooniye ee loona kii wax mooday inuu dhab ahaanba ee oo diyaashi waxa tirsan ee ee ku xisba ee ku dhisay inuu dhab ahaanba ee doonashada inuu waqtigeedii dhacdo la soo geeyay laakiin waxaan u dareen ka qabnaa arrimo la xiriira lacagtii uu qabanayay doorashada hukoomadu ay markii hore tiri donorsi ayaa bixinaya iska donorsi waxa jiraanaga isku filan waxaanay bixinaya iska tahay ilaa iyo haddii tartan soo mise goow weydana oo fiil hadii lacag nima soo gaadho waxa loo baahan yahay adduunkii doorashada lagu qabanayo hukoomada ku xiran marka hadii adduunka ay keenaan jawi qabsanaysa doorashadu laakiin ilaa iyo keenan la keenin waxa walaac ayaa nagu haysa waqtiguna dib u koobay waxaan markaa u baaqanaa inay bixiyo ina lacagtii uu shubay kuma shaqeeyo ee xisaabta kan qeyr ee waxa ay madaxa ama walaal gudoomiye ama walaal xisbiga mucaaradka ee wadan gudoomiye gudoomiye shan ku dhawaan tan waxa ay tirada isku diwaan gelisay inay wax ku dhibsan kaararka hadii la qaybiyana wax soo bixi doonta tirada rasmiga wixii inta ka dambeeyay waxa lagu guur doonaa in doorashada la galo madaxa walaal xisbiga mucaaradka ee wadan waxa ee doorashada laga hadlayo dadku waxay xisbiga ku kala baxaan oo lagu kala guuleystaa waa codka dadka laga keeno codka dadka laga keenayna waxa lagu kasbadaa waa xisbiga barnaamijka uu leeyahay oo la hawlgalo madaxa la hadlay gobolada Soomaaliland oo kale markaad saw eegto ee dhaynaysay oo ku muuqataa inay dul kuulo waaweyn ka keen doontaan oo dhinacaba hadii aad eegto deegaanada
horta marka koowaad xisbiga wadan reer somaliland oo dhan codkooda uu doonaya wuxuu doonaya inuu ku kasbado barnaamij waxqabada uu soo gudbin doono ummadda wuxuu doonaya inuu dhaliyo isbeddel caafimaad qaba ummadda u baahan tahay intaa kasoo fog haddaad eegto deegaanada sida laysaga diiwaangeliyey waxaanu u aragnaa gobollo aanu u aragnaa inay iminkaba taageeradoodu u janjeedho dhinaca wadani inay codad badan kasoo hoydeen gobollada qaarna waa laysku hirdiyaya oo weli laguma khalaadka kuwana waa lagu khalaadka gobolka sanaag gobolka awdal saaxil gobolladaasoo dhan waxaanu aragnaa inay yihiin gobollo dhinaca wadani u janjeedho oo aanu anagu kaga adagnahay gobolka hargeysa oo gebile ku jirtana waa laysku hirdiyaya waxaanu aaminsan isagana guulo waaweyn inaan ku soo hin doono ka hor dhici maayo doorashada laakiin niyad sami ayaanu qabnaa waxaanu aaminsannahay in guushii wadan nuurka soo ururaya oo wadanaya inay taaganta si halkaan jira xasan raacsan kagudoomiye aan adiga hawl adag baa ku taala weli waxay ogos laga gaado in olola aad ballaaran aad gasho maadaama xisbiga xeerkan aad u qaabsantahayabiya kambiilka isku dukurita maxaa ku qorshaysan dowladda somalilan oo kale masaafi isu jiraan waa ceergaab tusayla hawshaas waxaanu iminkaba ku jirnay muddo dhismaha muxuu ahaa gudiyada ololaha ee gobollada iyo degmooyinka gobol kasta iyo tuulo kasta iyo xaafad kastaoo magaalooyinka somalilan ka mid a kooxo ololaha nagala shaqeeya ka jiri doonaa oo ka barbar shaqayn doona laamihii xisbiga hore ugu lahaa dhismahoodii baan ku jirnaa waxaan u malaynayaa xagga diyaargarowgana annaga cidnaga diyaargarowga fiican ilaa iminka ma jirta hal sanniyo badh barnaamij siyaasadeed cad baan ulahay ilaa iminka xisbiyada kale xisbi barnaamijkiisii siyaasadeed ummadda usoo gudbiyey ma jirto waanu sii wadi doonaa dadki waanu gaadhsiin haddii ay jiraan meelaanan gaadhsiin barnaamijka laakiin waxaan idiin sheegaya xisbi kale oo nala tartamayo ilaa iminka ummadda barnaamij siyaasadeed usoo gudbiyey ma jiro hoosta waxaad ka calaamadisay in meelaha qaarna lagu kala baxay meelaha qaarna ay weli dhaarsan tahay oo aan si gaara sacad aan weli lagu kala baxin sida gobolka gebili oo kale ka gudoomiye olol ahaan xamse khayro gobolka gebili baad kasoo jeeday codad badan iyo taageerayaal badan bayna ku leenaa inay ku sugiyna xisbiyada mucaaradka iyo kuwa maxaafadkuba ay doonaya inay kasbadaan adiguka xamse ahaan adoo soo eegaya deegaanka iyo weliba xisbi mucaaradka aad joogto waxaad filaysaa xisbigiinu kaalin intee leeg ka gebili ahaan ku yeelanaya halkaas waa halka isbeddelka ugu weyn ka dhacaya gebili waxaan rajaynaya inay hogaamin doonto isbeddelka orange ee waddan ka dhici doona waxaanu ka filaynaa guulo waaweyn inaanu ka soo hoyno oo xisbiga wadani ka hela iminkaba haddaa ogtihiin annagu mana nahana dhaartaa noo xirsan oo taasi gefbig doorasha noo xirsan doorashaan gelaynaa inaan dadaalna lanooga baahan yahay qofka annagu og inuu nocdaynayo haddana mar iyo lababaanu ku noqonayna markaa gebilay waxaan rajaynaynaa inaannu ka soo hayn doono guul weyn oo xisbiga wadani ka soo hayn doono maantadaan kula hadlayo calamadii baa ka go-ay wadan marka gebilay sidii dadkii taageerayaashiiba soo kordhaya xafiisyo badan baan ka furan doonaa haddii berigii hore ay kulimi ahaan jirtay waxaanu insha allah maalintan maalinteeda ka sheekaysan doonaa iyadoo wadaniga oo gobolkaa wadani laga taageero oo isbeddel muglihi ka dhacay insha allah marka doorashada somaliland laga hadlaya ama caalamka oo kale selection kagu weyn dadka ka qayb qaata waa dumar iyo dhallinyaro dhallinyaraabaad tahay marka laga yimaado gobollada somaalilan iyo gobolka gebili somaliland guud ahaan marka doorashada usoo noqono adiga xamse ahaan dhallinyaranimo ahaan inteebaa isleday kambeynkaagu ka qayb qaadan dhallinyarada dabaadla dhallinyaraada horta waddankan dadka soddon jirka ka yar waa boqolkiiba toddobaad mujtamaca codaynayana intiisa badan waa dhallinyaro dumar marka cidda codka laga doonaya cidda doonaysa haba insha allahu tacaala guud ahaana xisbiga wadani waa xisbi dhallinyaro anigu waxaan ahay madaxa ololaha garab dhallinyaro madax banaan bay leeyihiin xogeeyaasha ugu badanee xisbigu waxa weeye dhallinyaro xisbigani markaa guud ahaan waa xisbi dhallinyaro ololaho keliya ma kaalmo fiican bay kaga jiraan wadani waana xisbi loo arki karaa inuu dad cusub beerayo hogaamiyaal cusub oo siyaasadeed soo saarayo ololuhuna ka duwanaan baa insha allahu tacaalashacabka somaliland waxay mar kasta maqaa isbeddel kulmay ballan qaaday waqtigii kaambeynkiisii iyo cudur ballan qaaday waqtigii meesha kaambeyn u jiray erig isbeddelkii ilaa hadda marama gelin wax shuruudo idinku asaan lada keeru karaan ka duwan
بره هو رئيس بدل مبلغ ونشان هو رئيس بدل عاف ما طبعا خير له أيام فشين أنا مش سياسة كان وضعنا تاسوكة ترشمي واحد نضط في غير سمال له كبر رشين لنا إن الله حساب طبعا إدولبا إن إدولبا هذا البرنامج شاد ما حسنا تصا إدي سي شوكتنا لنا هذا محاقبة ما تدوني الحسبة ثلاثة هي إن الله حساب طبعا حقبة كيس مرارك غارك هو الحسبة في سكفه هي ثلاثة هي حكومة الحقبة تاسيرا ما هامد ميد وقالت تدخل سمالا أنا هلا نوي دي سبيتل كان هو ما برنامج شيء اللي فعطاه ونسوق الدين دونا وسبيتل بقالها كبعين تبقالها قانصية أمنية يولا تسني ماذا حس في جميع سوا وطني ووقت تطوي سنو تمسوت قبيلة حقوق لك نبض وحن دو سبيتل كان هو هني نكبتل نوا وطنية حس في نوا وطني إن مرحلة من تشالنج كرا يلا نحكي يلا نتحامى حس في هانتي أربعة نونا شو بدو ميسان دوني كسر كويديان كسر قبل قبيني قبل كي أولو مقالا بدا حسب بوري مو كلا حسب كي معارض كي ودين قديد سوينو كي بري لويدو حكار عايز بدر لين عايز دوني كي حقين كي تاسو خلاف فوقا لي كي تمر كي دمي سيس دونو بالو كي وانا يجب أشي كحسبي آن بيوك بدا ما تشرو مقالا بوري مو قديد يا قبل كاوضر وردام تاقير عين كي عمو سبحان عين كي حسب كي ودني أتكيب نفسنا وارتها ولا لو تشري لكن سفر كويت بين خطر وحوي يبو خطر أي أركي هروق على حسب كل شيء سه إن هذا جدًا ما يمالس كويت بيسي بأشعة كنت نضيع خمدة أيو حسب عسومي وأن الله على المال في عبي نوم رئيسا وأنا نور ما يسمى وحيجة وحنو الرجيني نتدخل سويني نوع من دوران أنا مش فهني واحد بعطال خارنتي ومغلاهوش أصوبة نقرمات